وحن فرصته عيسيين إذا لو داقوين عن كفر حسن هين ريال جيسم أنتي أنا ماير كها أنا ماير كهين كل هند جام كتيرين مركي جوري سي سوي مدن عبد عسيس عجوين أنا ماير كين كوري عصمته وأني ما أنا دتك ملاعب وأني راح طالع وأني نك قلب جيسة ونعكسه على لون بعيد إن دتك الله قيبيه لأن رنتي قيمة بدوية وقلب حاروية ورنتي شعل وناك بدن شعل قرب يستاق بدن نوم بوشيا أنا جوا تاع وقعد ما هذا قيين وهذا نا أرتا هدو قف كن وقدم ما يركي قاعدة مقالة قضيقة مقالة هو توا يسق قف مقعد عايز هدو قضي نمدي سيق عطي أو ما أنت أنت سوق فريق جيسا يسوق هني أو جوابه هلاي أنا وين مكان ترى نو مش تشوفنا هم الله يعني مقالة هرجي صرت يعني مقالة يكلد دت كذا ويا دت كذا وضوضة دت كذا ما ضوضة حساب تما dad keda wax badan uga raajaa marka aan weyna cidna hor socotaa odayna hor socdaa cid hadlaysa cid bisa sheeganeysa ayaan naada tan mala caasimada lagu daayo tan cid mala taayn ayaan socdaa marka hadduu abd al-aziz tee maanta reer geysay su keenay oo halkan laga qiray in matalan waxa inoo daran ee inoo danta ah jidka 100 ku too kamidka yahay inaynu isu tagno wax qabsano aan nabadeena iyo amnigeena ilaashano oo wadada macnaha weyn noolana wada dhisano saaska shitada iskorogoyinka murud jixay balan qaadan horan oo balan qaadeen ay diyaar u yihiin ciidda dhigaan oo waliba taariikh ay ku qoraan oo muddo kooban waliba ay ku dhigaan iyagoon cidna waxba ka rabin wa alxamdulillaah weey abd al-aziz nuuh ilaahay uu barayaa in ilaahay uu aqbalo waayo in dadka muslimiinta la isu keeno oo danahooda inay ugu yaraan imi kaga xalay xildhibaanka iyo suldaanka waxa jira 72 sanadood ismaana arag hagiisina wada joogaa marka dad kulan ku saasu khayr u leey dadan bal dad magaalo ku wada nool oo 72 sanaynay sarag baladu hada maleeyso uun de marka marka isu imaatay kari khayr badan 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 buu leeyahay oo de odaynimada cad cadsi uu sheegaya oo wuxuu sheegaya qofku marka xilka ka tago dadku waa laba waa nin uun inay kufto jacal de inay kufto jacal أنت بدي عدي بوح بقبل أقول قولي سن يعني لو وار إلى هاي كون نفرتي هوش نقوله وريج الله الله قبته روتين وانين وانا بدن أو دردار بدن أو مركز سوي أركو ونا يهرجي سد اسمه هذا مارت إجلاه الله ومضى إلا إسكو هيا إجلاه الله وانين ابتيالي دي عادو تشعلو تركيا ابتيالي دي نسوي شيء شنو تشعليه مرجع خير الله سيو دادو ما ترى طلي ابتيبا دافو مضى هرجي سورة نسوكها و وح إلهي مارتي لو بحمد نو حن مكان تشيني عبد عسنين وإن شاء الله دلالك هسي وضع وضعي سيجي عبد الرحمن بو الله وضعي ومجالدا لأسوه معمولي حق بدن بقى المجالد وكل هذا حي ومد وند وح بدن بكسوه يساو وضعي نمال بكسوه هذا ده دينه وشوه أرنت عاقل ده وعيك هالين وارهنو مركي دين لو دي من مجالد اللي هو تنا قبط وحي نغطيون هول يك مارتي هل يهبين شغل شوكتان فرصد ما أننا هلينا عقلنا إذا ما أنا وقت من مدة قف قف واسوارنا لكن كل كيو ينادى سو ما نادي ما إلهي إذا كي لكن ثانا بلا صوص هذا واسمعين إن أول سو ما لنا بعارض إن يارين كي نتلاقي ده وين وين نروح إن شاء الله أنا قاعد عقلنا وين يدوم تدوعين يهين وما ده وش شقينا يعني نبض ده كش شقينا يعني ده ك الله بدي يستري وخلق قريان كي حنا يو سلوس ده مكتوب صورنا يعني شقوين إن نوح يعني إنشورنس كواحنا لا دون كريج البيت كي وبشرة shaqadii seenay iyagu hayaan waan ognahay iyagu hadaan jir lahayn umadu isku muruxsan lahayn laakiin waxa ay noo qabanayaan wax la eego kuma noqdaan iyaga dareelkooda noloshooda kuma noqdaan mar dhow baan kulahayn aan kulahaa aqalka de aqaladana waa farabateen oo markay koobnaayeen dawal ilaalin kareen ka way tirada badan badan laftigeedna waxay keenaysaa de culays iyo maarti bay keenaysaa laakiin markay koobnaayeen dadu di griska oo haysayo list bay ku jireen oo wala yaqaanayo bishaar ay qaadan jireen Soomaaliland dadu dadasho waa la qoray waxaanu hayno ba yare de waa wax de ku magacaaban gunada waa la siyaa ee wixiba wax faraguud kooda noqdo wax noloshooda wax ka taraya aan ahayn marka in dhinacyo kale laga eego dadkuna gobnimadii soo celiyaano umada caaqil samaysata caaqilka ay noloshiisa iyo xaragadiisa iyo dareelkiisa ay xil qaado qaran kuna dhinac dawladda hoose iyo dawladda xaba
إن يجون وحي مركا كتر كريان إن كتران أنت كل واحد ويان مقالين إنه أدنى وود السنتي دقاليه إنه يودن بايله ود السمال دقاليه يودن بايله والي سبوا ديمي أمني بي كود السنتي كوه جات كوفانة معنى ده قالوا إن حلوانة دي إنغريز كهابان كحيون مقالين حلويسي مركا حقنا وأوله إن حقه وأوله إن الذهب لياشان جي سلف لياشان جي بيرت حريد ما هو بوي مرين وحلقة يا بابا ما لا بقول من ضغط كم ذي لأن أم نوع عسى انقف مضحي أمارتي وسك ما يركي حلد معنا هاي قلب هذا مارتي مجازي لسك دخل وين كريو أم نجا إنه هاي سنين وحكونا هاي كائن لقوم يتدور لقوات كهذا أيضا وان وان تكينا يا وان توكينا يا إن رأي جيس أم نقول ذي نعوس هو ذي شيء ذا إن دقرا شاي يشان عدة أركان إن أم نجا يوم ومدهم وده إنه لا شيء ذا وحيل يسوع وحلي ما يسوع فرت إنه كفيقان oo ila dadan warbuqof ka hal ala socda garanayna anagu yahay xaafad walba gudiyadii nabad gelyada waa joogan oo runtii niman khair qabo oo sida aqlado kale iyaguba mutadawiciin oo shaqeynaya oo hadii habeen ordaya dadawdu saxa ahaadaan madaxdoodu saxa kamid ahaadaan oo noo bade gudoomiye amniga degmada waayahay laakiin de daryeel sa u weyn oo buuran ma helaan laakiin hadana waa rag shaqeynaya degmo walba ninkii noo bade degmo jooga degmadiisa de guri guri xaafad xaafad ayay hadii habeen u lugeynayaan u shaqeynayaan barciirina iyaga oo lagu daray caaqilada iyo dhalinyarada iyo haweenka xafadaas oo iskaashaday waxaynu ogaan karnaa degmad kasta qof ku nool iyo qof ku yahay iyo wuxu maagan yahay iyo wuxu damacsan yahay waynu ogaan karnaa marka intaana maarta laga wada shaqeeyo midnimada laga wada shaqeeyo isu imaatin kan Cabdi Axis suukan keenina ee Hargeysa uu maanta isugu keenina de in la sii joogteeyo la sii wado ayaa de la doonayaa oo in qofku ma aha uu aan daqof qadur aad u xilban hayaa uno gudoomiye ku xigeen qadarasada qaraakan ahayo aniga waxba kale masuuliyad kale ima saara oo mushkilad weey qof kasta mushkilad ba saaran magaalada dad qofku hadaa ama aqal noqo ama macallin wax ka dhiga noqo ama madax ka soo haw ama wasiir haw magaaladan ilaahay ka dhaliyay masuuliyad ba ka saaran dadkeeda isku haynteeda masuuliyad ba ka saaran midnimadeeda mas'uuliyad ba ka saaran midnimadeeda mas'uuliyad ba ka saaran noloshana wax ka saar mas'uuliyad ba ka saaran horumarkeedana mas'uuliyad ba ka saaran dawaay maqalaysa reer Giso maanta waxaynu rabnaa magaalada Hargeysa waxay ku dhiban tahay inay caasimad tahay inay caasimad tahay ee ummadii oo dhan isugu timi culays bay noqotay u ciliili saxmada buuqa dawaxa la rabaa dawladda dhexreen ee ka yeelato aragti horumarin caasimada in qorshaad ka yeelato sida loo horumarinayo budget loogu talo galay dheeriya oo ka iyada kasoo baxaanahay hadii kala daa caasimada laguma dhigi karo waad kaaraysa marka ilaahay idinkii de inaad waxaan anagu afkay ko odan karin idinka naga fiican marka inaad magaaladina u doodataan oo u hadashaan anagana intayada nagu la xisaabtaan anagana intayada nagu la xisaabtaan oo rasuulta naga qaadeen maxaa ku qabteen halkay wax kaga qabteen ana taada haddii wax dhinmaan inaan nala doontaan mashruuc waaweyn binaa ka gelayna jidka 100 kutub kamid yahay de mashruuc ay ashuurta ee Hargeysa laga gura ka baxayso ma waa in Hargeysa isugu tagaan waa in reer Soomaaliland isugu tagaan waa in xukuumadda dhex ka qayb qaadato sida qudhaatay ku dhismaysa sida weyn marka inay doodayaasheedii aqoonyahankeedii iyo madaxdeedii baatay in marka de nala horgalo oo nala qabto oo nala dhiso magaalada ayaan maartu u baahanahay marka Ilaahay idinkii inteena timi dambigeena Allah dhaafo inta inaga maqan ee cudurdaar inaga maqana iyagana Ilaahay dambigooda ha dhaafo inta aan ogeyn in loo sheegina Ilaahay idinkii kulamada dambe ayay iman doonaan Cabdi Axis cagweyna ma yidhin ka hore caasimadana isagana waa u duceynayna inuu intaas u dalay isu keenay in Ilaahay uu aqbalo niyad wanaag bay ka tahay Hargeysa jacayl bay ka tahay oday magaalay ka tahay siyaasi bay u tahay oday maartay inuu intaas ku qabtay tahay marka isagana in Ilaahay ka aqbalo oo cabarka wanaagsan uu sameeyay ee ku bixiyay maartay in la isu yimaado la suureysto ragaa sarkaan isagana waa ugu duceynayna isaga iyo ubadkiisa iyo horidiisaba oo waa ugu duceynayna Ilaahay ha barakeeyo qalbigiisa wanaagsan ee fiican na Ilaahay waxaan ka baraynaa in qalbigaas oo kale dadka Alla wada siiyo wa salaamu